komishonka doorashooyinka ee somalilan ayaa maanta kulan la qaatay saddexda xisbiqaran ee ucud kulmiye iyo waddani kulankaasi oo ka dhacay xarunta komishanka doorashooyinka ee caasimadda hargeysa haddaba maxaa kulankaasi oo wakhti afar saacadood a albaabadu u xidhnaayeen lagaga hadlay xogahaannu helay waxa ay noo xaqiijiyeen inay kulankaasi komishanka doorashooyinka iyo saddexda xisbiqaran ee somalilan ay kaga wada hadleen qodobo dhowra oo ay ugu muhiimsan yihiin laba qodob kuwaasi oo kale ah warbixin xambaarsan nuxurka qaabka ay u dhacday diiwaangelintii dalka ka dhacday iyo wakhtiga dadkii is-diiwaangeliyey iyo kuwii beddelka dalbadayba ay kaadhka cod bixinta qaadanayaan ugu horayna komishinka doorashooyinka somalilan waxay xisbiyada uga warbixiyeen diiwaangelintii dalka ka dhacday qaabka ay u dhacday iyo caqabadihii ka hor yimi komishinka intaa ay diiwaangelintu socotay komishinka doorashooyinku xogahaannu helayno waxay xisbiada uga warbixiyeen intii diiwaangelintu dalka ka socotay in ay ka hor yimaadeen caqabada dhaqaale iyo kuwo amni caqabadaha amni ee ka hor yimi intii komishanka doorashooyinku ay wadeen diiwaangelinta waxaa ugu waaweynaa tusaalena uu ahaa diiwaangelinta oo aan ka suurto gelin gobollada sool iyo sanaag bari caqabado amni oo jiray awgeed waxaa kaloo xogahannu helayna ka mid ah inay komishanka uga warrameen inay jiraan caqabado dhaqaale kuwaasi oo meelaha qaar dhaqaalaha ay qoondeeyeen caqabada ay ka soo noqdeen komishanka doorashooyinku waxay xisbiyada sida oo kale warbixinta ay siiyeen ka mid ahaa waktiga kaarka codbixinka dadkii dalbaday ay qaadan doonaan taasi oo ay kommishinka warbixinta xisbiyada ay ku siiyeen in sida qorshuhu yahay ay kaadharka ay dadku heli doonaan rabadaanta kadib komishinka doorashooyinku waxay uga warbixiyeen xisbiyada tirada dadka isdiiwaangeliyey taasi oo gaadaysaa saddex boqol iyo lixdan kun oo qof kaadharkoodii codbixintana ay heli doonaan <missan> siduu qurshuhu yahay rabadaanta haddai nagu soo foolle kadib komishanka doorashooyinku waxay kaloo xisbiyada u sheegeen inay si joogta ah xisbiyada warbixin uga siin doonaan hadba halka ay wax u marayaan <missan> <missan> kahor inta aan lagu dhawaaqin qeybinta kaadharka codbixintana ay kulan kale ay uga warramayaan wixii kale ee caqabada jira iyo halka ay wax marayaanba ay la yeelan doonaan bilaha soo socda gudahooda xogaha nuhelen waxa ay tilmaamayaan in warbixinta ay commishinka doorashooyinku xisbiyada siiyeen kadib su-aalo kala duwan halkaasi xubnaha commishonka ay xisbiyadu ka weydiiyeen su'aalahaasi oo la xidhiidhay caqabadaha tuhunada iyo cabashooyinka waasi oo komishinkuna ay ballan qaadeen in kulanka u dhexeeya xisbiyada iyo komishinka doorashooyinku uu sii socon doono wakhti kastana ay warbixin buuxdo ka siin doonaan hadba halka ay wax u marayaan kulankaasi uu dhexeeyey komishanka doorashooyinka iyo saddexda xisbi waxaa ka mid ahaa xubnihii xisbiyada uga qayb galay xisbiga kulmiy wasiirka wasaarada ganacsiga maxamuud sacad saajin laba cabdicasiis maxamed samaale oo ka tirsan qamaamuurta xisbiga kulmiye axmed cabdidheere guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye afar cali axmed maxamed cali dhagoole oo isaguna ka tirsan xisbi muxaafidka kulmiye shan axmed cabdi faahiye oo isaguna ka tirsan xisbiga kulmiye lix cabdinaasir maxamuud buuni afhayeenka xisbiga kulmiye xisbiga ucud ibraahim cabdi xuseen xogayaha guud ee xisbiga ucud laba maxamed xuseen ciise ka tirsan xisbiga ucud saex jiir cabdimadoobe ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga ucud afar yuusuf kayse cabdilaahi xogayaha warfaafinta ee xisbiga ucud xisbiga waddani waxa uu ga qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo isla maanta uun dalka yimi kadib safar uu dibadda ugu maqnaa laba xirsi cali xaaji xasan guddoomiyaha xisbiga wadani saddex khadar xuseen cabdi xogayaha guud ee xisbiga wadani ismaaciil aadan cismaan ismaaciil yare kami mas-uuliyiinta xisbigawadani xogaha aanu ka helayno kulankii maanta ee udhexeeyey komishanka doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran waxa ay sheegayaan inaan kulankaasi lagaga wada hadal doorashooyinkii iyo wakhtiga ay qabsoomayaan balse saddexda xisbi ay xuseen inuu jiro wadahadal socda oo lagaga wada hadlayo doorashada madaxtooyada iyo wakhtiga ay qabsoomayso wadahadalladaasi oo madaxweynuhu uu hore ugu saaray guddi gudidaasi oo ka kooban shan iyo toban xubnood oo saddexda xisbiqaran qolo kastaba shan xubnood ay lahaayeen taasi oo aan la garanayn inay sidii kuwii hore fashil ku dhammaan doonto iyo in natiijo wax ka ooli ay kasoo bixi doonto